dowladda Turkiga oo si weyn u taageerta dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday war farxad geliya shacabka Soomaaliyeed kadib weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlüt Gazangu oo si adag uga hadlay weerarkaasi oo lala eegtay injineer Turki ah ayaa sheegay inuu muujinayo markale wajiga foosho xun ee kooxda argagixisada waa sidoo hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradani aysan hakin doonin hawlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya taasi oo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay mar waliba garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliya. Weerarkii argagixisada ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wajiga foosha xun ee argagixisada weerarada bahalnimada marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheena Soomaaliya, waxaan walaalaha dhaawacmay u rajaynayaa dhaqso inay u bogsadaan si dhow, ayaan ula socon doonaa xaaladooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ka dhanka ah injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Bishii Diseembar ee sanadkii tagay ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ah Al-Shabaab ay ka fulisay Aegis Control, kaasi oo ay ku dhinteen laba ka mid ah injineerada dalka Turkiga, waxaana sidoo kale qaraxaasi ku naf waayay ku dhawaad 100 qof oo rayid ahaa. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.